بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول واد يوتيوب شانلكا علمي أونلاين أكاديمي. وحينا سعود كورس كيني مانجمنتيكا مقاعد أحمد محمد علمي. بوغين راعي نينتين كورس كن كجن لنا أبوغا أي قرين ستيفن بي روبنز يو ماري كولتر قيبتا شناد بين كجن بارت 5 غارهان شابتر 17 managers as leaders. عشر كمان تنقادرنا وعشر كل حد. أي chapter كان managers as leaders. إن chapter كان حيالها إنه كبران دونه وحكم إذا بين لي who are leaders and what is leadership. سيدا كله وحينو كبران دونه leadership theories كارهان ku early leadership series ki and manta waxaan bilaabay inaan contingency theories of leadership oo yaguna ka kooban fiddler's theory, situational theory iyo bad goal theory. Saddex theory ayaa waxa la isku dhaadaa contingency theories. Markii uu dambeeyay waxaan ka hadlay leaders behavior ama behavioral leadership ki waxaynu soo aragnay oo ugu dambeeyay managerial career-ka oo aynu inoo sheegaysay framework-kaas oo inoo tilmaamay laba direction ama laba dimension oo qofka managerial style-kiisa uu raacayo ama lagu qiimeynayo. Waxaynu ka wuxuu ahaa involve sheet management oo ah inu consent for production kuna loo noqdo, consent for people kuna loo noqdo. Waxa ugu fiican baynu yiri in consent for production ku uu noqdo hay, consent for production people na uu noqdo hay. Kaasana ugu fiican istaylka casharkan kii kuri aynu arinta ku faahfaahinay. Maanta marka waxaan bilaabaynaa hadii laay ka dhigo اوكي يا اللهم صل على محمد. اوكي ان انتينا مركا ان طبعا او جلين كونتينجنسي ثيوري اوف ليدرشيب كا ان بيهيفيريال ثيوريز كي او اي نو سو ارغني بيهيفيريال ثيوريز كو كو وكوا بيهيفيريال ثيوريز كو يونيفرسيتي اوف ايوا كا اي شكتي اي اوهايو يو ميشيغان يو كيو دمي مانجير جريد ama behavioral theories of leadership ka aynu aragnay ceeba yeesheen. Ceebaha ay yeesheen leadership researchers were discovered waxay ogaadeen leadership researchers ki that predicting leadership success in saadaalinta leadership success ku involve inuu la xiriiro something wax more complex oo aad u kakan then marka loo eego isolating in gaar laga dhigo a few leader traits or preferable behavior. Labadi theory aan soo aragnay hore oo early theory ama trait theory-ga iyo behavioral theory-gu waxa loo ogaaday inaanay labadaas ku filayn inay inoo predict kareeyaan leadership success-ka. That means labadoodu ceeba yeesheen ama ma dhammaystirna. Marka nimankii researchers-ki waxay ogaadeen inaan labadani ku filayn, sidaa daraaddeedna they began waxay bilaabeen look in a again at situational influences. Saameynta ay leedahay situational influences situation-ka xaaladda. Especially gaar ahaan which leadership style gaar ahaan style-ka leadership-ka might be suitable ku haboon in different situations xaalada kala duwan and what these different situations might be iyo situations-kan waxay kala noqon karaan. Haddaba fursadan trait theory-gu waxay xoogga saaraysay qofkan leader-ka ahi sifooyinkiisa. Behavioral theory-guna waxa ay xoogga saartay ama ay leadership-ka ka eegaysay leadership-ku hab-dhaqankiisa, sida uu la dhaqmayo dadka subordinates-ka iyo dadka la shaqeynaya. Marka, laakiin tani waxay leedahay labadaas kuma filee ifis waxa loo baahan yahay kale situation-ka laftigeeda in la eego xaaladda kabariga ku jiro. Waa situation isku isbedelaan marka situation kastaaba waxay u baahan tahay leadership style gaar ah. It's not macnaheedu maaha
in qof sifooyinka haduu yeesho oo leadershipka traitskiisa uu sifooyinka yeesho inuu situation kastaba uu noqonayo success. Sidoo kale behavior gaari ma jirto oo qofku mar kasta oo ay noqon karo every situation way ku habboontay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin iyagu qoladan dambe inuu arki doono haddii la kadhigo contingency theory-ga ama situational theory waxay leedahay may situation kasta waxay u baahantay leader. Masalan hadduu dalku dagaal ku jiro waxay u baahantay nooc ka mid ah style bay u baahantay. Haduu dalku barwaaqo ku jiro style kale u baahantay waa situation ka duwan. Haddii dhaqaale xumo jirto situation kale baa jirta marka waxa loo baahanyahay. In situation is kala yaraa situation kasta maamulka leadership ku habboon marka ninka leaderki waa inuu hadba eega situation ku jiro dibadna uu style ka leeyahay ku habboon. The corporate world adduunka maanaa kambaniyadan waaweyn ee corporate-ka adduunka is filled with waxaa ka buuxa stories sheekooyin of leadership of leaders oo ah leaders who failed guuldareystay to achieve inay gaadhaan greatness wax weyn because why they failed waxay ku guuldareysteen to understand inay fahmaan the context situation-ka they were working ay ku shaqeynayaan. Contingency theories of leadership the corporate world halkan intan oo radio ku soo celinaya ma filaya een waa intan weeye this intan ayuu baan halkan keenay ka waan ka saari doonaa dalkanka. In this section keenan we exam waxaynu ku baar eegi doonaa three contingency theories saddex contingency theory Wedler iyo Hersey Blanchard iyo goal bad iyo bad goal saddexaasinu eegi doonaa each looks mid kastoo ka mid ah theory-gan contingency-gu waxay eegaysaa define leadership style waxay qeexaysaa leadership style and the situation iyo xaalad and attempts waxay isku dayaysaa to answer inay ka jawaabto the if hadii then contingency macnaheedu waxa that is waxa if this is the context if this is the situation hadii xaaladu sidan tahay context or situation then debate this is the best leadership style then leadership ka u fiicani waa kan macna situation ku leadership style ka u fiican waxa ku xulan tahay the situation xaalada that means markasta xaalada ayaa determine gareynaysa which style aad u baahan tahay inaad sameyso. Okay kan horey waxa la yabaa the Wedler model parallel the first comprehensive contingency comprehensive dhammaystiran moralka for leadership was waxa develop kan uu develop gareeyay Fred Wedler. Ninka Fred Wedler yiraahdo comprehensive contingency moral haddii ay jirto ninkaas ayaa develop gareeyay oo dhammaystiran. It proposes waxay soo jeedinaysaa that effective group performance in group performance effectively depends on inuu ku xidhan yahay the proper match in lesla doonto between the leader style leaderka stylekiisa of interacting ula macaamilaya with the followers dadka raaciya followerska that means dadkan uu hoggaaminayo iyo the degree xaaladda iyo heerka which kaaso situation-ku xaaladu allows ay ogolaaniso the leader inuu to control inuu gacanta ku hayo an influence ta'siirna ku sameyn karo iyo raadin. Halka waxaa looga jeedaa macneeda ninkani wuxuu inuu leeyahay had iyo goor leadership style-ka la isticmaalayo iyo interaction-ka lala sameynayo followers-ka haddii la rabo inay success noqoto waa in laysla doortaa match waa isla doonsho in laysla doonto maxay style-ka iyo situation-ka isku habboon leadership style-ka iyo situation-ka assumptions-ka ay qaadanayso waxyaalaha ay aaminayso oo ay ka soo qaadayso given-ka inay yihiin waxa weeye moral-kani certain leadership style gaara should be most effective ayaa effective noqonaya in different types xaalad ka duwan of situation is kala duwan mar hadda yimaada maasha maxaa loo baahanyahay different leadership styles kala duwan baa loo baahanyahay sidoo kale assumption-ka ay qaadanaysaa waxa weeye moral-kani leaders ku doon really change in any leaders ku si fudud ama si diyaara change u beddeli kan leadership style-ka qof kasta oo manager ama qof kasta oo leader wuxuu leeyahay leadership style-kaasi yani waa fixed way isagu ma bedbedeli karo waayo qofka personality-giisi qofka experience-giisi qofka deelba ku ruuyahay aqoontiisi waxaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan leadership style-ka u isticmaalayo sidaa daradii waxay leeyihiin
situation ku weey waxa isbedbedelaysa ay laakiin leadership style ku waa fix isma bedbedelo task oriented buu noqon karaa qofka leaderki ama wuxuu noqon kartaa relationship oriented qofka leadership style kiisu labadaba mid way noqon kartaa task oriented that means hadii uu xog u saaray xagga hawsha shaqadu inuu fusho shaqada inuu qaban qaabiyo shaqada inuu dhameystiro shaqada inuu efficiency ga ilaaliyo ama waa relationship oriented waa key association waa concern for people hadii uu dadka needs-kooda dadka isku xidhkooda dadka wada shaqayntooda ay aaminada xog saara marka labadan mid buu noqon karaa qofka manager-ku oo laga yaabo inuu u bato 100% oo uu xog saaro sidaa daraadeed wax isbedelaya waa maxay waa situation-ka match marka maxaa loo baahay assumption keed waxa weeye match in la isku beego in la isla doonto in la isku hagaajiyo leader-ka to the situation waa in hadii goor leader-ka loo eega situation-ka or ama oo la yiraahdo if this is the situation hadii xaaladdu tan tahay which leader is best and which leadership style is appropriate ama in change la bedelo way the situation xaaladda u fiirsad hadii la doonayo in wax isku beegmaan oo iswaafaqaan ama waa in leadership-ka lala doonta situation-ka ama waa in situation-ka la bedelayo to make it favorable so looga dhigo mid u fiican to the leader-leader-ka is required ayaa la baahay ama situation-ka wax ka bedel si aad u waafaqdo leadership style-ka ama leadership style-ka qaado oo situation-ka ku beeg si labadaas marka arrimahaas u maraan اللهم صل على محمد وحيدة تهي وحوغا وير بضانيا إن شاء الله عشر كينا تنبعيينو في دلتك كسي ودلتونا مشيسة من تهلك هينو تشوكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته